شعركو انتو هيردي هراتي ايبان وشعيرو بيوا شعيرو شعركي هو الدلي يعلم بوردر الدلي كي مدحويني رئيس الوزاري الدلي كي شعيركي الدلي وريا شعيرو بحال قاضو وشعيركو وحلا عنا وحلا عنا وحلا أركا وحلا أوريا روحا شعيرو حضر لسان وشعير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيار تقيمها إيو قدروا مضل نقاقة حال برتنا نقول لها يوتيوب كأتشوف إيو شهرات باردي السلام يا أرجو سلطانكي جود وقرقار ولا لك دبناها أصحابته ماشي نقاقة حال برتنا نقول لها يوتيوب كأتشوف إيو شهرات taageerayaasha barnaamijkii iyo qof kasta oo xiiseeya bartan aan ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad hadaba sheerta iyo leegtu yaa la isla dhaafin waa suldaankii guud oo gargaar walaalkaaga dhibare baan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan shanta qaaradood ee adduunka waxa weeyaan fanooleeya baad maqasheen anigu waxaan ahay suldaanka guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha ahna iskaabula nooleeye please haddaad aragtid uu ku soo gaaro fideogan sheerta leegta commentiga intaba yaan isla dhaafin caawa waxaa marti inoo ah gabadh Soomaaliyeed Joof iyo Johorad leh Xamda Kaahin la dhaho balo war xasaasi bay wadaa waa gabadh Soomaaliyeed waxa ka aqlabiyay nin Soomaaliyeed walaashan Soomaaliyeed muddo fara badan oo isku daynay inaanu xal u helno walbahaarka bahar waxaan haysta annaga inala soo xiriirdhay wayna ka maarmi weyday inay u soo bandhigto ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo xiiseeya waxaan ay ka hadlaysa ama uu haysto ama rabta in laga hadlo qarabada midoobay noqoto kuwa ku jira iyo kuwa UN Soomaaliya u fadhida inta weeru baaqeygana gaadho bay rabtaa hadaba Xamdi caawa waxay marti noogu tahay xafiiska yagii u gargaar walaalkaaga dhibaraha ah ee iskaabulada laga caawinay fanooleeyay baan maqla jiray bay tiri ii geeyaniyo ninka iskaabula nooleeya falillahi alhamdu caawa marti bay noo tahay Xamdi ma maqlaysaa ummadda Soomaaliyeed warkaagu waa gaadhaya waa ku maqlayaan baan insha Allah jecelahay annaguna waanu ku maqlaa ku soo dhawow waxaad noo sheegtay muddo fara badan iskuna daynayaan xal u helno laakiin aynu maarmi weyno ummadda Soomaaliyeed markii aanu maarin kari weynay wuxuu ahaa walaalo nin Soomaaliyeed oo jeclaatay ka aqli badiyay intii raganimo ku yar dheeraystay walaashay ku soo dhawow magacaagu waa Xamda Kaahin ummadda Soomaaliyeed waa ku maqlaysaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay say fariintaada u fahmaan ama hay u gaadho nin baa jeclaatay walaal ninaan jeclaatay waan idin salaam dhamaantiin Soomaaliya oo dhan waan salaam walaal waxaan u baahanahay gargaar bil aadanimo waan gartay adduunkeena tayladooda gaarto waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed waxaan ahay qof xanuunsan waxaan ahay qof naafe oo la naafeeyay waxaana walaal qof dareen daba oo ku dhacay lagu cileeyay lagu xumeeyay dhaqaale laga cunay wax walba hadda qof ku jecel walaal wuxuu siiya laakiin waxaana walaal qof xanuunsan waad maqlaysaan halka igu yaro joog Xamda waan ku soo noqon doonaa waa suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah oo naafada jacaylka qof u naafoobay dhibta jacaylka iyo walbahaarka kalgacalka caawa ay marti u tahay bartanaad ka daawanaysaana waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad reer iskaabuloy horaan idinku sheegay aniga abkaygu xun baa iskaabulada waxaan jecelahay in qof dambe oo iskaabulanimada ka baxay kuwaan ka saarnay iyo kuwa dar Allah uga baxay inaan waxaan oo kale ku dhicin walaashan Xamda Kaahin waad arkaysaan waa naafaysanahay bay tiri maxaa ku naafeeyay talow ma tareen baa jeeray ma dameerays eriya dul maray ma bas bay ka duushay may shir baabuur may gelin laakiin waxa ku dhacay
jacayl xamda inaga oo soo gaabinayna nin baad jeclayd muddo intee leeg baad ninkan jeclayd bal adigoo halkii sheekada kasii wada qisadan ku haysata ninka muddo intee leeg baad jeclayd walaala muddo 3 sanaha ninka jeclaay muddo 3 sanahan daba socday hooyaan ahay gabar Soomaaliyeed baan ahay qof xanuunsan baan ahay gargaar bilaadanimo aan u baahanahay mid muslimnimo aan u baahanahay walaala ma ka sheekay kar xaaladdeeda wax laga sheekay karo ma wax walba ay u dhacay xanuun walba la iga helay qaatiistii ay iga yaabtay dareen dhabaha ay ku dhacay walaala nin Soomaaliyeed baa ifmeeyay qalbigayga qaatay noloshayda qaatay dhaqaalahayga qaatay waxba aan ii reebanin waxaad ogtihiin waxay dad badan baa isweydiin doonaa suldaankii tabarucaadku ma dhakhtar buu noqday ma dadkuu dabiibaa ma faaliyuu noqday ma faalihii qaranku isku bedelay waxbay is odhan doonaan Soomaalidu anigu waan ogahay may intaba midna may dhakhtar maayihi biyo dadka kama shubo macaan kuma shubo sokor ma fariisiyo laakiin wixii lillaahi ee jira ee reality ee ummadda badhna uu ku dhacay haysto oo qaar badan is og yihiin dad badanna uu ku dhici doono baan rabnaa in la fahmo oo wuxuu muxuu yahay dadka dad baa imaga qaadad baa isjecel oo isku peace and love wax la yiraahdo dadka isjecel ilaahay khayrku ha kala waafajiyo dad baa isjeclaan doona dad baa inantu waxay ka waramaysaa hadda la nool uu dhiigooga raacay haddaba suldaanku waxaas oo dhan wuxuu uga hortegayaa isaayna u dhicin soo noqnoqon muddo 3 sano bay xamda kaahinin jeclayd waa hooyo Soomaaliyeed jacaylku waxaynu iska nidhaawno wax la dhayarsada maaha xuquuqul insaanku qayb ka soo gala UN way ogtahay cid walba way ogtahay dee qofku jacayluna ku dhicin naaskay meelaha isku jooga waxna cuno waxna cabba ma sheegin balo ninku soo maray baa garanaya daasad baa la yidhi hadda daasad haddii uu bahalku kaa galo weligaa waad gargaraacdaa dhow haddaba wixii baynu ka hadlaynaa jacaylku waa belo walaashay Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed caruur bay haysataa nin hore baa ilaahay calafka isku siiyey siday hadda sheegi doonto ama noo sheegtay familigooga nin siiyey hadda gabadhaynu ka hadlaynaa hadda waxa weeye waa inantaa ku jirta Soomaaliyeed xamda kaahin ninkii way kala tageen laba caruur ay u dhashay kolkii horeba nin la siiyey baa jira saynu Soomaalidu badan tahayna waxani waalidku waxay yiraahdaan ama duca qaado ama habaar qaado oo inantu laba doomood bay u dhaxaysaa way hablaheenne doonteed raacda ma taxaga talaabiib u baxaysa isweydiiyaan mise taxagan u baxaysa yabanta sanca mid bay fahmi waayaan taladu way ku ciirtaa habluhu kama boodaan si talada waalidka inan bay isjeclaayeen muddo fara badan 3 sano uu la waday hadda ma hakay kala tageen waa ku ka dambeeyay walaalo ummadda si aynu ugu faahfaahino adigu nin horaad u dhaxday soo maaha walaalo nin horaan u dhaxay ilaahay awlaadu iga siiyey waan kala tagnay kaan dib ka jeclaaday walaalo wax baa igu dhacay waxa aan ka hadlayo ma aha wax afka laga sheego okay walaalo ninkii hore ma adiga iska u jeclaaday seen umadu u fahanto oo iskaaba macnaheedu dooq iyo jacaylka iyo dareenkaaga kugu daray mise familigiina ku siiyay ama hooyo ama baba ama ayeeyo ama abti waa ninkii waa la igu daray awlaadu ilaahay iga siiyay laakiin kan dambe anigaan jeclaaday qofna iguma darin ima uusan guursanin intaas been iyo bagabagaan igu waday xanuun igu waday waa dareemi kartaa hooyo qurba joogto dareen dhaba uu ku dhacay on qofkii dareen dhaba uu ku dhacay fahmi karo dadka kale ima fahmi karaan dowladda dhanaad jarmalo dhanay umaadaysato sidaan u ekaaday facayaan ka haray waxba ma qabsado ilmahayga in layga qaato aan halista ugu jiraa okay nabarka darro walaal allaha kaaga dhigo codkaagana kor adoo u qaadaya waa inantu jarmalkay ku nooshahay waxay sheegayso waxay tiri waa la igu maadaystaa xanuunkayga ciladayda xanuun waa la soo saari waayay xanuun lafiya iyo dhuuxa ka galay maaha laakiin waa jacaylo xanuunka kama dhaco
laakiin inankii hore markii waalidku ku siiyeen waad kala tagteen laba caruur aad u leedahay laba caruur baan leeyahay waan kala tagnay kan kalaan jeclaaday xanuun asaga ilaygama dambeynin maalin walba been sasab been wax aan jirin markii damban bareero iga dhaqaajiyey maxaa markaa dhibka hadda dhibka xamde kaahin walaalo dhibka hadda jira ba waxa uu yahay si aad ninkaad 3 sano jeclayd naf iyo maalba ku bixisay si aad noo sheegtay sheegina doontid aad tiri wax walba adduunku doono casaan iyo madow waan dul dhigayay adduunkaygii waan ku beelay khaasatan waxa jira waxyaabo caruuraha loogu talagalo la yiraahdo caruuraha shubma loo soo diro xafaayada kaga bedela la yiraa macala inaad u diri jirtay baad noo sheegtay marka walaalo macnihii soo waxaasi ma jiraan aad sheegtay oo adiga kugu kooban lacagta yaro ilmaha loo soo diro wax walbo sababtoo hooyada keligeed markeetaa wadankan waxba kuma qaadato waa dareemi kartaa 400 ay qaadato laakiin hooyada ilmaha haysta lacag fiican bay qaadataa lacagta ilmaha jarmalka igu siiyo okay ma lays odhan karaa walaashay aan ka hagraday naf iyo maal wax aan ka hagrado walaalo ma jirto okay haddaynu dhanka kale ka u dhigno ma lays odhan karaa walaalkeena Soomaaliyeed hadduu na maqlayo iyo haddii cid garanaysa maqlaysaba xamde kaahinay muddada badan jacaylka kula soo jiray 3 sano ma lays odhan karaa walaalo maadaama kolkii hore adigu lacag bartay maadaama oo sheegtay inay hooyada single mother-ka ah ay lacag badan qaadato oo caawimo ah iyo tu caruur soo dhacda iyo teedii lacag badan qaadato oo mushaar nin bayloodi hadda uu qaato maadaama iyaduna qaadato isku lacag yihiin ma lays odhan karaa lacagtii aad bartay buu ninku aad ku yaraysay waxoogaaga tiinaysay buu saluugay qaabkaad hore ula dhaqmi jirtay buu saluugay kalgacalkaa tusday buu saluugay ma lays odhan karaa cilad farsama oo xaggaaga ka timid baa inankaa inaga kaxaysay inagana fogeysay walaalo nisma dhihi karo wax aan ka xagranayo dunida male diyaar waxaan waa xataa dadkayga inaan inta waco ana dhaqaale kale iisoo dira aan siiyo waxaan haysto inaan siiyaan diyaar u ah walaalo wax aan ka hagranayo malo qofka maanta aan qalbigayga ku qoray oo aan jeclahay oo aan u ilmeynayo dartiisa xanuun walba dartiisa igula dhacay walaalo wax aan ka hagranayo dhaqaale ma jirto waa dareemi kartaa adigaba waxaan malaynayaa saad arkaysaanba walaasha Soomaaliyeed culays jacayl baa soo food saaray hadalkayga waad ka dheregsantihiin baan jecelahay xamde kaahin xamda laba daran mid dooro walaashayay hadda muhiimadaad noo soo qabatay muddada badanna aan xalka raadinaynay inaynu xalkan xal ka duwan helo laakiin aynu heli weynaynu ka maaranay tiri ummadda Soomaaliyeed la talin iyo waxaan uga baahanahay calool qaboojin iyo de qofkuba hadduu xanuunsado buruutood lagu rakabiyayo kaniin abu qumbulaan liqsiyaaba de waa la baxnaaniyaa qofkan jacaylka u xanuunsanayana waa saas oo kale dad baa jira khabiir baalka inooga daaweyn annagaa ogeyn baalku wuxuu dadka soo mariyo nin walba intuu ka soo gaaray buu ka yaqaana la talinta ummadda Soomaaliyeed iyo la talintayada markaad isku darsatid ummadda Soomaaliyeedna waa kula soo talin doontaa ninkii Soomaaliyeed miyaad rabtaa oo hadda uurkaaga kama go'in oo hadduu baaqayagan arko iyo haddii aan anagu fursad u helaan kula hadalaba waxaad rabtaa ninkii had xoogga iyo dhaqaalaha ku bixisay jacaylka muddada badan la soo jishay waxaad rabtaa inuu kula soo midoobo ood noqotaan family isku duuban mise ummaddaad uga digaysaa ood hadda leedahay aniga igu dhacday yay hablo kaloo idinku dhicin walaal aniga ninkaas waan jeclahay inaan nolol la qaybsado mustaqbal noloshiisa aan noqdo waan jeclahay haddii aan helaayo walaal waxaa la dhahay aniga ninkaas haddaan waay xubsanaysa boo Soomaaliyeed maraba mana aamini doono gabdhaha Soomaaliyeed maanta gurbaha ku nool oo ajnabiga raacay hala yaabinina gabadh nin ajnabiga rabta male oo nin Soomaaliyeed ujeeda laakiin gabadh dhaawacan oo la naafeeyey waa gabdhaha ajnabi aniga ninkaas haddaan waay diyaar waxaan u ahay qaanfuul afrikaan inaan noloshayda siiyo haddii aad ninkaa waad jeceshahay waad rabtaa inuu kula soo midoobo
ولي هذا أوركاga كما بحن سامينتيسي جعيلك هذا اللي لابسا هدي لوايو بدل خير قبا ما laga yaabaa inaad heshid ma laga yaabaa ku halkan ka daawanaya in uu isagiiba kaaga qurux badnaado kaaga hadal macaanaado ku soo jiito kalgacal in laba haynaad uu ku qaadaadna aad u qaadid hadii kii hore aan keen kari weyno ama isagu de nin tashaday ma tabayar baa la yiri oo de isagu xamta xul kala meelaha ka helay ma laga yaabaa nin codkaaga maqli doona qof damboona la soo xiriiri doona iyo ku markuu adiga ku dhageysto hadii ma ka caawiso hasuunku haratirteen hadii ma ka caawiso waxaad maqlaysaan waa jacayl bii waa jacaylow waa baalka la iska jiro cadaaladda laga taliyo dumarka yaa lagu tumanin sidii la doonaya ragoo laga yeelin bartaad ka daawanaysaa waa bartaan aan ku leenahay youtube-ka ee joof iyo johrad subscribe leegta sheerta hablaha jacaylka halala saayiro